tnayan dhaawade ku soo dhawaada ee waraysi gaara oo aan la yeelinayno wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamuud cabdiraxmaan beene beene oo isagu waraysigan aan la yeelan doono si gaara waxaaynu ugu dul istaagi doonaa wasaaradda kqorsheyntu maanta waxay soo saartay warqad ay hay-adaha caalamigaah iyo kuwa qaramada midoobe ku farayso in ay dalka ka howlgalaan oo ay xarumahooda usoo raraan iyadoo oo muddo bila arintaasna ku wargelisay sidoo kale waxaan si gaara u dul istaagi doonaa wasaaradda howlaheeda kala duwan iyo horumarada kala duwan e wasaaradu ay ku talaabsanysay inta wasiirka u joogay kaaga mahad celineynaa fursadaada adag shaqooyin yaa inaa naga bah siiso waana kusoo dhawna marka hore warada maanta kasoo baxda wasaarada qorsheynta maxay kusaabaneebimla bismilah ramaan raim marka hore waa mahaainti imbahda media aasatan t v-ga oo qaranka tiamka ka socda maanta akanala joog maanta waaa soo saarnay warad

shaqadooda iyo hawshooda ay soomaaliya ka fulinayaan boqol kiiba boqol inay usoo guuraan oo ay xamar iyo gobolada soomaaliya meeshrbaan ha noqoto inay soo dagaasaqadooda somlgudahed ka qabtaan markaasaah waa laga wadaa hay-ado badan oo waxaa jiro soomaaliyana ka shaqeeyo xafiisyadoodana wili ay yihiin wadana banaannnairobwdsnoqmarka o horta inaan muhiim ay tahay in hay-adahaas dhamaan ay soomaaliya usoo guuraan oo ay operatinkooda iyo shaqadooda iyo kulli ay soomaaliya gudaheeda a ka qabtaan taas waxay fududeyneysaa ko inay dadkii ay u shaqeynayeen ay usoo dhawaadaan laba in shaqa abuur badan aqoonyahanada soomaaliyeed ee tirada badna ee shaqa laantaaas inay shaqa ka helaan saddex la xisaabtankii iyo howlihii dowladdii ayaga ka dhexeyna inaan inay noo fududaadaan arintaas marka arin aada iyo aada muhiim gooni ah noo aha ahayd waxaa intaasi dheer dowladda soomaaliya ee hadda madaxweyne xassan sheekh hoggaamina ra-iawsaare xamze uu ra-iaawusaare ka yahay waxay xoog saartay amniga dalka inay secure galayso waa ogtihindhul badanoo soomaaliyada lala a la xoreeyay howlahaas la qabtay waxaan aada iyo aada baahay ugu qabnaa howlaha maxaan ku dhahaa stabilisationka ama maxaanku dhahaa xasilinta la dhaho

fortwo anumber one horta dalkii shaqada iska lahaa in dhexdeeda ay ka dhacaan oo wadanki dha qodobka labaad shirkadaha hoteelada iyo businesyadii shirarkan ulahaa maxaan ku dhahaa in lagu qabto oo dhaqaalo iyo maalgashi sameeyey hoteelada maalgeliyay ee meel kasta ugu tiragalay inay service sameeyaan in dee dhaqaalahooda kobaco kor u kaco oo mataqaanaa businesskaas ama ganacsigaas ay ka helaan dhaqaalo asantahay maadaama warqadda soo saarteen oo hay-adaha ad ku faraysan inay soo howlgalaan hay-aduhu horay qaarkood waa u joogeen inkastoo xoogood ugu badan aysoomaaliya aysan ku shaqeynin maxaa hadda keenay kula tahay oo aad ku faraysan hayaduhu inay soomaaliya uga howlgalaan o isbedelay hay-ado badan oo jooga waa jiraan lakin hay-ado kaloo badan oo aanan weli boqol kiib boqol inta jooginaa jiro

safarada meesaa degan haadi da la shaqan o dhan ina egan waa inta degan arksi o dha onala shae dowlada soomalia partnershi kalel ee siyaasad ahaan ama saaarad ahaan ama haa ahaa aka degan waa dad soomalia la shaeeyo hadii ay rabaan amnig in saa uiiriaa oo n in kashaeeyan ay ka baayaan dhaqaalaha soomalia magaceed a ku aatdeen dadka soomali in ushaeyarabnaa maka bixi karaan waa inay iska dhaafaan marka wy wasiir hay-adaha keliya maadaama aada la hadleyseyn oo aad leeihiin mashruucdi iyo waxa aad sameyneysaa soomaaliya ku sameeya waxaa laga yaaba sidoo kale in mas-uuliyiintena qaarkood iyo wasaaradhen qaarkood skood ay sharar ku qabtaan meel dalka ka baxsan iyagu ma taabanaya waxaad so saarteen anaga hadda markaan ka hadlayno wixii horta horey u dhacay anaga hadade shuulkuma lihin laakin anaga dawladda hada joogto mas-uuldaheenana waa la hadalnay

go-aankana golaha wasiirada arintaas waa looga hadlay ma ogolin ma rabno in banaanka shirar lagu qabto waxaan rabnaa shirarka inay gudaha soomaaliya ka dhacaan hoteeladeenna inay dhaqaalo helaan dadkeenna ina ka faa-idaan aan rabnaa so arintaas gaba ahan waa ka soo horjeeda w hadda maadaama hay-adaha ku nool ama soomaaliya ka shaqeeya intooda badan was ka howlgalaan xalane o aan ognahay oo magaalada muqdisho meesha ugu weyno hadda hay-aduhu ka howlgalaan

shan sano boo qorshaha ahaa laba sano iyo bar buu hadda ku aadan yahay hadda marka waxaan sameyneynaa walaha midtrm review ama qiimeyntii ooo bartamaha labada sano baabasadhe in qiimeyn lagu suubiyo wixii noo qabsooma labadii sano ee qorshahaas ka suuro galayn inaan fiirino maxaan ka baranay oo noo shaqay waayeen inaan wax ka bedelno sidoo kalea maadaama dawladda ay cusub tahay dowlada cusub iyo baahideedana wa badan iska bed oo dad badan o dibrbaa ega baa a tir baa are bahia ugduwata mar loo eg laba sano kahor inaan hada aan kusubi imeyn cusub mid trm aan ree gara ooan dib irino baahidaas jirta iyo aragti dawla k dar labaa sanoo soo soco mara aab mara imeyntaa wbiaaoo bi soo soco febr abril ama may inay soo gabagoodanahwaii wasaaradda qorsheynta waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu shaqada badan xukuumadda marka laga hadlayo sidoo kale maadaama horumarintii dhaqaalaha qodobo dhowra iyo maalgashigii ioyooiyo qorsheyntiia dalka ay isku hayso mashruucya kala duwanay wasaaradu qabata oo ay fulisaa مشروع أدنبي رجل زاره وده مشروع برواقه و زارة غرشينتو أي شغالين يسوون ملايين دولار يسوون ايه كوكاية مشروع على السلالة مالي ما فائدة سنة مشروع على مشروع المشروع و بدن و غيمة أو أفر السنة فيسكي سيهورة و سوء لماعذيكو عاية سد حدقان أحكى فاق إيدي أمان لقفو أه كونفور قلبات iyo puntland iyo galmudug <speaking> afar areya ka shaqeynayo kow xoolaha in la daaweeyo almost milian iyo todoba boqol oo neef ilaa io milian iyo sideed boqol oo neefa a ka faaiidaysatoo lagu daaweeyey oo dee ambalaasyo xoolaha lagu daaweeyey loo provide gareeyo degaan kastoo isku dhow xoolo intaas la egno lagu daaweeyo beero qalab iyo maxaan ku dhahaa support fiican la siiya sidoo kale environmentga ama degaanka aada iyo aada mataqaanaa loogu mataqan looga faaideystay iyo dee meelaha wax laga fulinayo communities ka ay degan yihiinna xarumihii meesha dowlada iyo waxoo dhanna waa loo dhisaayo mashruucaas dad badanaa ka faaideystay oo sadexaas maamul goboleed kamid ah hadda waqtiga hadda la joogo shan sano cusub baan hadda saxiixnay مشروع ان يعني فيسكي و بدلني او ريبراند ان كسو بني برواقه لو بخي ما دام دي دول اغار يا يبيريه اي بيوت ايرل اما كو حليسناي او لا استعملين ان لا سوبيو اما كو آنجيرين بيه ان جيرين ميل بي كفوك ان بي لو سوبيو او دي ايت برواقه او بخينا مشروع ان شان سنه سوندونا صحيحنا الحمد لله شكر بالعالمين فيس كان مكو حان كسو درني وإلهي هنا نصور جري هرشا بل إنك إلى جروب كي هورينا ماشي وجوكتين لكسيركا حيو أو مريكا لكارو أو فائزين مشروع أسمركا شاسو أندونا مشروع ديادي أد أو قيم أو بدن أو دولة دبا

de wasaaradda qorsheyinta waxay leedahay waaxda waax dhan oo carmeetka iyo qiimeynta ladha oo mashruuc kastoo la fulinadabagalkeeda shuqul kuleh wixii afartii sane hadda ka khaldamay amaba ka gaabinin shantan sane boqol kiiba boqol waa waa kasii waa kasii hormarineynaa mashruucan waxaa kalinta ka faaidi doon marka hirshabelle iyo jubbaland laga reeba degaanada qaarkood oo markii horeento mashruucii hore aan ka faaidin oo sida sol iyo sanaag area mashruucaan lacag gooniyan ugu ugu suubinay oo lix meelood oo kamid ah maxaan ku dhahaa degaanadaas oo aan mashaariicdii hore aan ka faa'idin in si gooni ah ay ugu faa'idaan ooo mataqaannaa oo ah modhal gooni ah oo dadkaas soomaaliyeed oo aan horumarkaas ka faaidin inay inay mashaariicdan gaarto wsolnaag waa case gooni mia oo aan kujirin dowlad gobadyada maya wa waa macnaha dee sol isnaag waa magaalooyin la yaqaan o soomaaliyad

مشاريع اللي إذا مشروع أنا كمدة مركان كان جارنا بيجي دكان كان بسينا حوله يداويننا بيره ينقلب مشاريع لنا كمدة مشاريع حد أن أقول إذينينا waktiga hadda la joogo degaanada hadda hir shabeli iyo galmudug mashaariicdaana ka mid ah deg deg waxyaabaa ay ka faaidi doonaan mashaariicda lamid an sidoo kale sidaaso kal gaari donaa hada inay kow horta dadka deg dega in lagu gaaro horta oo lagu hormariyo baahiyooyinka ooo lie sainahada xukuumaddu sanad keer had jirta toban bilooda ada kusii dhawda markaaiirisid

وما سنتها سؤالات هذا في عن وعي وزارة قرشين تو حجابها إيه كشقيين يسو برنامج ذو إن ديار الشروع دي أو فضين لها هو مركز <متحدث> ذلك شروع وبهي ودي أو دي قيب إيه كنقطة وزارة قرشين تو مركز قرشها قرنك إيه كشقيين يسو قيب تلا بعد ما القصة ذلك أنا أنا مسؤول كإن برمود جرينو وأن أن أن مركز قيب تاس مركز شروع لأن مركز قيب تاس ما القصة وشروع دي أو فضين لها هو

oo aan baxhi iyo cilmi baaris ka sameyna oo si qaabeysan aan usuubinay oo ay kamid yihiin electricityga amaba tamarta in la maalgashto beeraha xanaanada oolaha waaan ka a oolaha kalumeysiga so marka hayadii marka e ka shaqeyn lahed isku dabaridka iyo qareemidda iyo servicyada waaas ha-adan waa marka wa, wawaa hayad aada muhiim oo wa, wa aduunyaa wadan kasta leeya hay-ad u noqota garabkii market garayn lahaa ama suuq geyn laha, laha wadanka soomaaliyeed kaas waa kaas sharciga labaad waxaa la laha sharciga oo maalgashiga iyo maalgashatada hantidooda ilaalinayo sharcigaas golaha wasiirada waa kasoo gudbay baarlamaankana akhrinta kowaad wuxuu mara isbuuca soo socdo sharcigaas wuxuu ilaalinayaa laba shaqo uu leeyahay qofka haduu dalka soomaaliyeed maalgashto uu soddon milyan lacag uu geliyo naftiisana in la ilaaliyo maadaama maalgashada uu yahay lacagtiisa soddonka milyann in la ilaaliyo dalka soomaaliyeed ma lahan hadda duquuf maalgashananiyo hantideeda maxa ilaalinaayo oo dee khaasatan maalgasho ahaan marka laga hadlo sharcigaas ma laha ayaantaana waa shuruucda de adduunyada dadka ay ku xiraan inay maalgashadaan sharcigan wuxuu kalo kamid yahay shuruucda oo dayn cafinta oo aadkaiyo aadka de loo rabo isagana golaha wasiirada waa soo baasgareeyaan baarlamaanka uu yaallaa akhrinta kowaad gudbi doonaa marka labadan sharci waxay qeyb ka yihiin dadaalada aan ugu jirnoo degdega aha oo afarta biloon hadda shanta biloon wasaaradda aan joogno oo aan mataqaana dardargelineyn howlaha maalgashiga waa ogeed shir waxaa meeshaa ku qabanay shirkii maalgashiga oo caalamiga oo almost boqol iyo labaatan qof oo ajnabi kasoo qeyb galeen oo wadamo kala duwanka kale yimid oo aan weligeed shir nocaaso kare an la qaban marka dardarglinta howlaha maalgashiga dalka maadaama dalka diboren ku jiro waaan ka shaqana in qybts d iy hormara o marka dala waabadna qybtwamadsanta wharcadan kasoo gudubno hada mqdisho waaa kusugan wvd arsamo oo kasocda urarka iskaahiga bariga africa east africa ommnity oo dadaaladii dowladu ugu jirta ina ku birto urarkaas hada ka shaqeynaya وحقيب كأه دخالها كده خالها وعاد عندك وزير وزارة أكو جرتوا ايه يدونا قد جاس فرصة كهر أنتي سن إيمان وحاشير جودو مثل خبان قابا وكلان كلو كسب جروبي جودي جان فرصة ما يوزارة دو خورش أنتي هذا دارس عنية يجو ايه محن الوضع كرتها اه وحن وحن أدو فرصة سنة إني عن مريسو أباب الكي أجندهي مدحينها سوامالي مدحين حسن الشيخ محمود أو كو بشكرين أي سومالي إن قيب كن نقطة كوميونيتي بريك أفريقيا أما ما تقعنا وده مثلاً إيست أفريقيا كوميونيتي لده الحمد لله قيب بدن وكميت بدوحينها أولريد أو أكسو جول إيست أما بسياسة هان ملفي عن جارسي قيبتي تي إنتجريشن كهات بروسيس كي فريفيكيشن كي لوجلا هاد الوجرا ده وزارة بدن أكشقينا لكن وزارة قرشين ووزارة وزارة تيرك تقالها دلك أما تقعنا هرمود كوه

alxamdulillah soo faar meel fiican noo marey waxayna weydiiyeen oo dhan waa xoogooda waa u diyaarin riboodyo aada uxoogadan bay naga diyaariyaan way la noqon doonaan markay la noqdaan warbixintan waxay u gudbin doonaan golaha wasiirada oo maxaan ku dhahaa heer maxaan ku dhahaa gobollada hadhowniah oo ku jiray gudbin kabacdina heer madaxweyne loo sii gudbin doona marka waxaan aada ugu rajoweynaha inaan kubaasi doono oo aan geri doono